xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha isboortiga oo ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa dhanka horumarka isboortiga. waxaana halkaasi ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenada isboortiga gobolka banaadir, gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolkani banaadir. kulanka qaybihiisa hore waxaa shir gudoominayay xasan aadan xaaji iyo warowiish gudoomiyaha isboortiga gobolka banaadir, halka qaybaha kulanka dambe ay shir gudoomisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma caamir shakeeti, iyadoona uu gobjo ka ahaa agaasimaha guud ee wacyigelinta iyo arrimaha bulshada cantoobo. intaasi kadib waxaa ugu horeyn warfidyeenka la hadlay xasan aadan xaajiye warowiish gudoomiyaha isboortiga gobolkani banaadir, islamarkaana waxa uu xusay maadaama fowdan ugu soo hayso maalmihii xorriyadda in loo diyaar garoobo buu yiri tartanka ciyaaraha. sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay qabdhismeedka ciyaaraha degmooyinka gobolkani banaadir. bilaha soo socda inagu soo aadan ee tahay bilihii amba inagu soo dhowdaha maalmihii xorriyadda in degmooyinka bal laiswacyigeliyo loo diyaar garoobo tartamo sportis oo aan ognahay inay nagu soo food leeyihiin. waxaa kaloo maanta ka shirnay qaab dhismeedka sportiga degmooyinka gobolka banaadir siday ay noqon doonaan iyo qaabkii hore u ahaayeen inaan bal si update ka dhigno amba isbeddel ku sameyno si loo horumariyo sportiga ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka gobolka banaadir. waxyaabaha kaloo maanta ka hadalna waxaa ka mid ah sidaa la socoto waxaan ugu soo foodleh ama dhowaan qaban doonaa tartanka waaxyaha gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar oo ah shaqaalaha gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar, taasna waxaa qayb ka ah dhammaan waaxyaha kala duwan ee gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar, gudoomiyaasha isboortiga, gudoomiyaasha degmooyinka, intaasoo dhan ayaa qayb ka ah. arrimahaasoo dhan ayaan gudoomiye ka shirnay maanta, waxyaaba badan ayaa nooga soo baxay. basma caamir shakeeti gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir waxa ay bahda isboortiga saaxiibadu ah ay ku sugnaa madashaasi kaga mahad celisay shaqooyinka adkaa ay soo qabteen. howlo culus ayaad haysaan, waxaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo sanadkii dhammaaday shaqooyinka aad qabateen oo ahaa shaqo culus oo aad iyo aad u baaxad weyn, haddana si wanaagsan habsami fiican kusoo dhammaaday, nabad kusoo dhammaaday, ay bulshadana ay ku wada riyaaqeen mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa. sidoo kale ammaantaasna waxaa iska leh gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka oo dhexda u xirtay u istaagay in hoosha isboortiga degmo walbaba ay waajibkeeda kasoo baxdo. waxaan rabaa idin iraahdo inoo ku hadlaya codka gudoomiyaha gobolka, waa mahadsantihiin. iyadoo hadalkeeda sii wadata basma caamir gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir waxa ay fartay gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka in ay diyaargarow adag u galaan bay tiri tartamada nagu soo food leh. sidoo gudoomiye wiisha u sheegi waaye waxaa nagu soo food leh ciyaaro badan oo aada iyo aada loogu baahan yahay in laiskugu geeyo maskaxda iyo waqtiga iyo juhdigaba intaba inaan iskugu geyno anagoo isku wada duuban, oo ka bilaabanayso 20-ka Maarso sidaad ogtihiinba kulankii weynaa ee sanadka hore aan qabanay mid lamid ah ama ka sii weyn inay noqoto. aan idinka rabnaa haddaad tihiin gudoomiyaasha isboortiga arrimahaasiti inaad hadda usii diyaar garowdiin. waxaan rajaynaa shirka arbacadan gudoomiyaasha degmooyinka in arrintaasiti iyagana arrintaas aan kala hadli doonno, laakiin shirkaas waxaan ugu soo horumarinay dadka loo baahan yahay hoosha inay qabanayaan ama laga raba inay qabtaan inay inta ugu badanaa idinka tihiin. muddooyinkii u dambeeyey maamulka gobolka banaadir ayaa waday dardargelinta ah sidii sare loogu qaadi lahaa dhanka arrimaha isboortiga. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda ee Muqdisho.